magaalada burco ee xarunta gobolka Togdheer oo sanadihii la soo dhaafay ku tilaabsanaysay horumarro kala duwan ayaa maqaayadda Gambadha oo ku taalla magaaladaasi waxay soo kordhisay adeegyo ku cusub magaaladaasi. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada burco inooga soo diray maxamed aadan geedi. Anigu waxaan ku talagalay inaan furto meherad, meheradahan iyo magacyahan kale dhinacna ka metelaysa dhinaca ka yara duwan. Halkan waxaa galab kasta ku kulma bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaa kulmiya sheekada kasta shaaho oo dhaqanka Soomaalida meel weyn uga jira. Tani waa maqaayadda Gambadha oo kamida meheradaha shaaha laga cabo ee ku yaalla magaalada Burco. Waxaa ka mamnuuca kuraasta caaga ee lagu fadhiisto maqaayadaha dhigeeda ee ku yaalla magaalada Burco. Taa beddelkeeda waxaa lagu fadhiistaa Gambadho, waana sababta lagu bixiya Gambadha. Qof walba hubi buu leeyahay marka hore uu ganacsi furanayo iyo ku talagal uu wax ku talagalo. Anigu waxaan ku talagalay inaan furto meherad, meheradahan iyo magacyahan kale dhinacna ka metelaysa dhinaca ka yara duwan. Dhinac ka metelaysa de waxaan iibinayaa waa shaahi ay wada iibinayeen. Dhinacna waan ka duwanahayo waxaan samaystay anigu Gambadho iyo kuraaska gaaban baan samaystay. Kuraastan dhaadheere caagaahe maqaxiyo wada haystaan anigu waan awoodi karayo de waan iibsan karayo laakiin waan ka bagiraa. Sababtoo ah kuraastan dhaadheere waxay keenaan dad iska fadhiya, dadkeenu de 90% waa bilcamal. Marka kursiga maantaba waxa isku haysanaysaan dhalinyaro, qofaad garanayso dadkii ehelkii ka kacma oran karay sidii. Marka waxaan uga beeray Gambadhkayga yar ee aan ninka koob cabaaba uu ka kacayo. Marka Gambadhada markii aan bilaabayay ee ku ugu horeeyay waxaan ku qoray ku shahaa ku sheekay Gambadhkada kaga uli jirtay. Waxaan furay 2004 ayaan halkan ka furay. Iyada iyo bay ahayd markaa maqaaxido kaliya ma ahayn, waxay ahayd maqaaxi yar iyo dukaan bay ahayd dabakaaya ah. Waxaan iigsanayaa ganacsi waxaan inaan tayada ka najaxo oo ay ganacsiga weyn ay gaadhsiiso. Imika hadee waa dabaqad baan iskaga jiraa dhexe maqaaxiyaha iyo waxaas, waa iska dabaqada yar ta hoosana ka yara sarreysa. Tii dhexena aan gaarin weeye maqaaxiyo marka aad saa u eegto. Marka anigu waxaan higsanayaa oo aan ku tamaniyayaa inaan ka tijaaro Ilaahay barakeeyo, waxa weeyaan aan ganacsigaasna waxa weeyaan umid weyn ii gudbiyaan anigu. Beedka ay ku fadhido Gambadha waa mid kooban, waxayna suuqaya guud ahaanba magaalada Burcana ku leedahay macmiil tiro badan. Waa maxamed axmed geedi, wararka VOS magaalada Burco.